nabadgelyada qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen inay bilaabayaan howlgallo amaanka lagu sugayo iyagoo markaasi ka bilaabaya magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan sida faahfaahinta warkaan ee magaalada Muqdisho nooga soo direyso Nimca Maxamed Bashiir oo Somali Channel Muqdisho uga soo warantaa afayenka hay'adaha amniga ee dawladda Soomaaliya Qaasin Axmed Rooble oo shir jiraad oo ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay amniga guud ee dalka ayaa sheegay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay dawladdu dejisay qorshe lagu xoojinayo amniga guud ee dalka gaar ahaan kan caasimada kaasi oo la magacbaxay nabad ku afur waxaana taliyaha oo xusay in ujeedka qorshahan amniga ku saabsan uu yahay mid looga hortagayo weeraro ay dawladdu ka cabsi qabto inay kaga yimaadaan dhanka xarakada Al-Shabaab uu sheegay inay diyaariyeen ciidamo gaar ah isugu jira AMISOM iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kooxaha nabadiidka ah oo markii hore ayagu horteed la baxay nihaayatul mu'tadin tani magac obasiid ku ah ayaa JOCC ka soo baxay magacaas waxaa la yiraahdaa nabad ku afur meesha ayagu ay ka go'aansadeen bisha soon qaad in dilka iyo dhiigga iyo bishaas barakeysan dilka iyo dhiigga iyo maaragtaayeen aan ugu bato JOCC waxay ka go'aansadeen nabad ku afur JOCC ciidamada qalabka sidaahi waxay diyaariyeen balaan cad oo nabadgelyo buuxda loogu xaqiijinayo ummadda Soomaaliyeed bisha Ramadaan waxay afar jibaareen howlgalladii sifaynta ahaa oo waddanka looga sifaynayay kooxaha nabadiidka yacni laba jibaar maaha way afar jibaareen aan dhihi karaa ayagoo kaashanaya ciidamada AMISOM Police AMISOM and Military AMISOM. Dawladda Soomaaliya ayaa cabsi weyn ka qabta weerarro kaga yimaada xoogaga Al-Shabaab maadaama Al-Shabaab ay dhowr jeer ku hanjabtay inay laba jibaari doonto weerarrada ka dhanka dawladda iyo howlgallada AMISOM lamana oga waxa uu amniga dalka ka bedeli doono qorshahan amniga ku saabsan ayay dawladdu ku dhawaaqday Nimca Maxamed Bashiir Somali Channel magaalada Muqdisho.